madaxweynaha Puntland Sayid Cabdullaahi Dani ayaa xafiiskiisa madaxtooyada ku qaabilay safiirka dalka Sweden u qaabilsan Soomaaliya Ambassador Andres iyo wafdi uu hoggaaminayay oo ka mid ah xogayaha hay'adda Diikoniya George Andre. Madaxweynaha Puntland waxaa kulanka ku helinay wasiirro dowlaha qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Puntland Cabdiraxmaan Caydiid iyo wasiirro dowlaha madaxtooyada iyo arrimaha dastuurka Saalax Xabiib Jaamac iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Kulankan uu madaxweynaha dowladda Puntland la qaatay danjiraha waddanka Sweden u fadhiya Soomaaliya oo qayb ka ahaayeen madaxda ka socotay hay'adda Diikoniya oo hoggaaminaya xogayaha guud ee Diikoniya Master George Andrean iyo madaxa Afrika ee Diikoniya John Romero ayaa looga hadlayay mashaariicda ay ka fuliso dowladda Sweden Puntland oo ay fududeeyaan in hay'adaha qaramada midoobay sida barnaamijyada caafimaadka, horumarinta haweenka iyo horumarinta ganacsiga. Madaxweynaha Puntland iyo safiirka Sweden ee Soomaaliya ayaa kulan gaar ah yeesheen kadib shir jaraa'id oo ay qabteen, kaga hadlay arrimaha muhiimka ah ee ka wada hadleen. Madaxweynaha Puntland ayaa ku soo dhaweeyay wafdiga Puntland, waxaana hay'adda Diikoniya uga hambalyeeyay 25 sano guuradii ka soo wareegtay markii ay ka shaqo bilowday Puntland. Maanta farxadno ah inaan ku soo dhaweyno madaxtooyada Puntland, magaalada Garoowe, ambassadorka Sweden iyo hay'adda Diikoniya oo booqasho halkan noogu yimid. Waxaa kaloo sharaf noo ah inuu safiirku nagala soo qayb galo iyo madaxda Diikoniya. Dabaaldegii 25 guuradii ka soo wareegtay markii xafiiskii ugu horreeyay ee Diikoniya laga furay Puntland. Puntland oo runtii Diikoniya ay taariikh weyn ku leedahay, wax badan ka soo qaadatay dhinaca waxbarashada haweenka, dhalinyarada iyo mashaariicda horumarinta ee inta badan ku salaysnaa dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska Puntland. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda Diikoniya iyo dalka Sweden muddadii dheereed ee dadka Soomaaliyeed gaar ahaan Puntland ay garab taagnaayeen. Waxaana runtii u ballan qaadaynaa in aan si dhow ula shaqayn doono, waxaana aan rajaynaynaa inay dadaalkii ay wadeen ay intaa ka sii badiyaan. Waana ku faraxsannahay wada shaqaynta Sweden, waxaana sii ballan qaadaynaa inaan si dhow ula shaqayn doono. Marxaladda soo socotana waxaan ka filaynaa dalka Sweden in ay dhinaca gargaarka keliya ayna ku ekaane ee ganacsatada iyo shirkadaha Sweden ay dalka maalgashi u yimaadaan si ay u abuuraan shaqooyin. Safiirka Sweden ayaa dowladda Puntland uga mahadceliyay wada shaqaynta wanaagsan ay kala dhexaysa Puntland iyo dowladda Sweden, isagoo arrimahaasi ka hadlayana ugu xun. Thank you Mr. President for welcoming me to Puntland today, to Garoowe. It's a great honor to be here and to congratulate you on taking on your very important leadership role for Puntland. We were very happy. Aad ayaan ugu faraxsanahay imaantinkayga magaalada Garoowe iyo la kulanka madaxweynaha Puntland oo aan Garoowe kula kulmay. Waxaan ka mahadcelinayaa habka wanaagsan ee hay'adda Diikoniya ugu howlgasho magaalada Garoowe iyo guud ahaanba Puntland. Waxaan dowladda Puntland uga mahadcelinayaa wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa Puntland iyo dowladda Sweden. Sidoo kale waxaan Puntland iyo shacabkeeda ugu hambalyeynayaa horumarka baaxadda leh ee ka jira dalka. Waxaana bogaadinayaa guushii madaxweynaha 8 Janaayo 2019. Cabdullaahi Cabdinuur Yuusuf, Cabdullaahi Bakayle, Telefishinka Caalamiga, CNA Somali TV, magaalada Garoowe.